السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مال وانا غيرته ونقل الحرتها كان وبرت يوتيوب كان مال بنقل لا سوحتان ما ندنا عقصو قادن دونا سيد عبد الله الدني وكعك جيدي انه يماد مقالة مقتشو سيد عبد الله الدني ايام المية اللي صار في حكوب حجي ان اود اري اسيد اسو كان لها مامل قبل ديد مقالة مقتشو وحنا كده دعي ان اسو يماد مقالة مقتشو شركة وشروينها قرن وليا شان دولة فدرالك الصومالية ايضا عبسي فربادن استجيد اجري ان سيد عبد الله الدني ان وقوقن عاي مركه هوري شركه ان وانا كود دالايا ان لسو يماذا حتى لكن اساقا ايا بلاوي بانو يماوا هاي وحونا داهي ان ما ايمان كرو او اعلا دفقان ارقا ايان كي غيب قليا اذا فربادن ايا اسو يدين اي سوابتو سيد عبد الله الدني اساقا وليبا امام القبال ديد اسو يهري مقالا مقشين يماذا انو اساقا ان ايماوا هاي sababta uu imaawayno xalliyaha wuxuu suluug badan ka qabaa dawladda federaalka Soomaaliya heshiisid halkaas ay ku gali doonaan inay fulin wayso cabsi fara badan ayuu qabaa dani laakiin waxa la rabaa in maamul goboleedyada dhan u sheego dhaho meesha aan tagno waxba uma fulayaan ama maamul goboleedyada inay wada diidan laakiin asay kaligiis inuu diido maamul goboleedyada inay ka dhaadhicin inay magaalada Muqdisho yimaadaan taasoo kal qalad ay ku noqon doonta Sayid Cabdullaahi Dani ee ragga saaxiibadiisana banaanka ayay ka joogi doonaan haddii kadib go'aankiisana kuma raaci doonaan laakiin afarta maamul gobol oo kale magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin in wada hadalka dawladda la yeelanayaan waa u diyaar garoobeen waxa la isku haystaan waa miisaaniyadda dalka soo qarmada midow ay soo dirtay sida loo qaybsanayo oo kaliya wax kale shaalo ma jiraan in wax la isku hayno ahanti in hantidaas oo mid banaanka ka imaanayso dhaqaale banaanka ka imaanay waayo marka in qol walba wax xirta ahan in ayda loo badi in ayda loo roonaadi waa iska taqaana hunguri Soomaaliyeed wax la isku haysto intaas wax kale ma shaalo ma lahan marka Sayid Cabdullaahi Dani in markii hore dawladda soo lugsanaa asagoo reesara inuu noqdo wadanka looga diiday in asagoo madaxweyne inuu noqdo gool dareystay asagoo haddana in lagala tishan waayay in wasiirada qaabka loo magacaabay wasiir asaga aysan isfahamsanayn aysan cabiyin la soo magacaabay waxyaabo badan Sayid Cabdullaahi Dani isku darsamay marka iyadoo qaladaadkaas jira dawladda Xasan Maxamed waxa la leeyahay wuxuu gaaray garowe waxaana wada hadlayay Sayid Cabdullaahi Dani waan ka soo qanciyay wixii dhan waa la isku afgartay hadda ninka haddana wuu laba kacleeyay wuxuu leeyahay waxba kama jiraan in wada hadalkaas marka isma muujinayo toos uma muujinayo laakiin wuxuu leeyahay shirka ma iman kara labo maalmo ayuu soconaya anigana howlo badan ayaa ii yaalo in garoobay marka aalada fogaan aragga ayaan kaga qayb galaya marka taas ayaa hadda isweydiin mudan iyo cabsida iyo walwalka maamul goboleedyada kale waxay leeyihiin Sayid Cabdullaahi Dani inuu soo shir qolay man ahayn inuu shirka intuu noo yara asagana u dhuunto marka waxay isweydiinayaan sababta uu asaga ku diidan yahay ilaa iyo xalay dadaalo fara badan oo socday oo looga dhaadhicinayo Sayid Cabdullaahi Dani maamul goboleedyada goona ayaa wacan Xasan Maxamed iyo Xamse Barre goona ayaa wacan waxay isku dayeen inuu sheeg halkaas uu yimaado lama oga maanta inuu imaan doono laakiin cajiid fara badan ayaa laga dareemayaa Sayid Cabdullaahi Dani mana ku qanacsano qaabka dowladda federaalka Soomaaliya wax u wado marka dowladnimada Soomaaliya ayaa wasaaska ah ninba mar madax taagaya in la isku yimaado oo wixii laga heshiiyo oo kolba maan in maaliyadda sida lagu qaybsan lahaa laga heshiiyo una wax kale meesha ma yaalaan dhibaato fara badan hadda meesha jirto ma jiro wixii horena waa laga soo gudbay laakiin waxaa leeyahay Sayid Cabdullaahi Dani in sabar badan maaha in waxyaabaha wuxu gocanaya ilaa wixii hore laga soo gudbay iyo wixii siyaasadda la isku sameeyay siyaasadda waa la isla gediyaa maalin barina loo gediyaa mar adaa lagula gedina marna adaa wax la gedinaysa oo wax iska caadiya in hore ayuu dhici jirtay dad fara badan ayaa ku dhacday meeqaa saaxiib ahaayo isla gediyay siyaasadda kadibna ka qancay iska heshiiyey oo ogaaday waxaan waa siyaasad saaxiib siyaasad saaxiib joogta ma lahan dan joogta ay leedahay marka tii hore inaa ka gudubtid madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Maxamed madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo la dagaashaneed madaxweynaha hadda jooga Xasan Maxamed la dagaashantahay mid kale hadduu yimaadana waa la dagaalaysaa marka taasoo kale wanaag ma aha in madaxda adiga naftikaada federaal matiid waxaa tahay ay sheeg in dowladda federaalka hoos tagta maamul goboleed ayaa tahay marka waxaa fiican inaa isqaboojiso hadaad gafurka aad taagtana waxaa waaye lacagahaas iyo dhaqaalahaas uu ku dhaafayaan waxyaaba badan oo bilan heli leedna meesha ka baxayaan marka bilan adoo u danaynaya inaan la xiriirto dowladda federaalka Soomaaliya ku fiican tahay dowlad walba imaadana ma qaldana haddii ay dowlad walba qaldan tahay waxaa waaye waa la arki lahaa laakiin adaa qaldan sababtoo ah waxaa waaye dowlad kasto haddii tii hore qaldaneed tana haddana qaldan tahay lagama yeelayo sababtoo ah waa mar walba ma dhici karto taas wadar iyo waaxdiya waa la Soomaalida dhahdaa haddaa leedahay shan dowlad iska daba marto shanta way qaldiin hadaa dhahdeed waa culays noqonay marka Sayid Cabdullaahi Dani hadduusan maanta meesha tegin shirka uu qabsoomi doonaa qabanqaabadiisana magaalada Muqdisho ayuu ka socdaa waa loo diyaar garoobay marka waxaan la dhihilaa aniga halaga socdo Sayid Cabdullaahi Dani hadduusan diyaar u ahayn in dowladnimada Soomaaliya horu socoto maamul goboleedyada dowladdana mar labaad isku xirmaan heshiis buuxna laga gaaro waxyaaba la isku qabsado midmada uga keenay marka taas meeshaas aan u gudbeynaa waxaan u wareegi doonaa shalay dhankaas iyo Soomaaliland waxaa leeyahay Muuse Bihi Cabdi wuxuu ka qayb galay shir jaamacadeed ka dhacay Gubilay kaasoo arday ay ku qalin jabisay ayuu ka khudbeeyay wuxuuna sheegay in sheeg xisbiyada hadda jira ay dhaceen maalmaha dhan xisbiyada oo tafaysal cala waraaba qaylinayay oo dhahay madaxtooyada ugu galaynaa banaanbaxayaan sameynaynaa weerar ayaan ku qaadinaa Soomaaliland waxa xisbiyada Muuse Bihi doorasho ma rabi marka Muuse Bihi warka uu soo gabagabeeyay wuxuu dhahay saddexda xisbi
oo hadda annaga aan joogno oo annaga aan ka mid ahay, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga la yiraahdo Faisal Cali Waarre hogaamiye oo Ucud iyo xisbiga Kulmiye oo asaga hogaamiye, saddexda waqtigooda uu dhacay. Marka wuxuu dhahay 28-ka bishan hadda lagu jiro, haddaan sharciyadeeda la keenin oo isaga warqadihii la keensanin, xisbiga saas ayuu ku dhacay, doorashada lagama qayb galayo. Saddexda xisbiba way dhacayaan, haddii doorashada weji ay doorasho ugu qayb galaan malahan, waa inay cusboonaysiiyaan oo warqadoodina ay keenaan 28-ka bishan wixii ka horreeya. Marka waa sheeko kalaba, cabsi kalaba soo food saartaba. Marka Musabiix wuxuu leeyahay aniga inaan la tartamo laba xisbi waxba culays iguma hayso, inaan la tartamo ninka la yiraahdo Wadani iyo nimanka kale iyagana isheeg Ucid, labadaba waxba cabsi ah kama qabo. Laakiin sharciyada ayaa waxay tahay in horta xisbiga la cusboonaysiiyo, warqadooda cadeyn la cadeyd la soo cadeeyo oo banaanka la keeno. Marka ayagana inay dowladda u tagaan ma rabaan, oo isheeg warqadihii iyo wixii inay geystaan ma rabaan. Marka wuxuu dhahay xisbi dhacay doorasho kama qayb geli karo, xisbi oo waqtigiisa dhamaa doorasho kama qayb geli karo. Marka xisbi ayaa hadda ka hor dowladda hogaamin jira jiro oo udub la yiraahdo, saasoo kale sharcidiisa u dhacday markii doorashadii la gaaray ka hor ay ka dhacday sharcigii, saas ayuuna hawada uga baxay yiri. Marka aniga hadda xisbiyadeena saddexda waa inaan diyaar garayno, saddex xisbi waa hadda jirto waa sharci. Laakiin wuxuu dhahay waqtigooda wuu dhamaaday, waa in cusboonaysiin la sameeyo 28-ka bishan ka hor. Haddaan la sameynin, qoladii aan sameynin, wuxuu dhahay tareenka waa ka tagay, doorashana kama qayb geli doonaan. Marka ninka la yiraa Faisal Cali Waarre iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo food saartay cabsi kale in muddooyinkii lasoo dhaafay dhaar iyo waxay wadeen madaxtooyadan gelinaa iyo banaanbax cusuban qaadaynaa iyo doorashada ninkan uma socdo iyo. Marka ayaga naftigooda waxaa leeyahay hadii sharciyada oo ka dhacdo xisaab kale iyo siyaasiyiin kale amay soo galaan oo taas cabsi haysay oo waxay rabeen doorashada in hore laga galo ayadoo xisbiyada dhacsan yihiin oo warqadihii wixii aan la cusboonaysiinin in doorashada la galo, si haddii la cusboonaysiiyo aysan xisaab kale oo cusub usoo dhex gelin micnaha doorashada oo mar culays kale aysan ku noqon cabsidaas ay qabeen. Laakiin tii una noqonaysaa sababto ah hadii xisbiga la dhaco waqtigiisa uu dhamaado, hadii la dhaho waa inuu cusboonaysiiyo. Marka la cusboonaysiiyana xisbiga kale way soo geli karaan. Marka ayaga cabsi kale hayso oo Musabiix tiisa aan ahayn oo ah saddexdan xisbi hadii la cusboonaysiiyo, maadaama xisbiyada xisaabta cusub tahay, xisaab cusub oo kaleeto way geysan karaan araajidooda, way kusoo biiri karaan tartanka iyo doorashada. Marka sababta ay nimankan u diidaan mucaaradka waa taas. Ninkan wuxuu rabaa in xisaab kale imaado oo codadka nimankan iyo waxaan oo kale lumaan oo asagu halkaas meel cidlaa ka helo, maadaama mucaarad cusub ay meesha kusoo biirayaan, codadkana ay kala qabsanaan karaan sida wax umaleynaya ay noqon waayaan. Marka cabsidaas ayaa meesha ka jirto. Musabiix Cabdina wuxuu yidhi aniga kor iyo hoos diyaar ayaan u ah doorasho, wax aan diidanahayna ma lahan. Qofkii u maleeya inuu doorasho diidanayo ani labada xisbi inaan la tartamo diyaar ayaan u ahay, mana ka baqay. Laba xisbi oo hadda joogto Soomaaliya anay kama baqay inaan la tartamo diyaar ayaan u ahay, laakiin waa in warqadaha la cusboonaysiiyo. Marka warkaas wuu soo gabagabobay, marna hadda kadibna ma jiro. Waa haddii warqadaha la cusboonaysiiyo waa laga tagay, waa tareenka ka dhacday, doorashaduna way dhacaysaa. Hal xisbi hadoo warqadihiisa cusboonaysiiyo kolba asaga uu cusboonaysiisan doonaay asaga galaya doorashada. Inta kalena taas ayay ku hartay. Marka khayr ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena, an waxaan diyaar u nahay mar walba wixii nagu soo cusboonaado iyo wixii akhbaar iyo Soomaaliya naga soo kordhow inaan idin soo gudbino. Waxaad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ku codsanayaa in YouTube-kana subscribe-ta iyo like-ta share-ta inaad la wadaagtaan. Tani kulanteen dambe wixii sale waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.